kani waya kanana awra hau karatiyo adabkiyo uchetada shahalay sawada hero adabkiyo uchetada shahalay sawada hero hoy hoy ubintiyo kormer kana marana marana marna alagala hari murayaal iyo barweyba xildhibaanada madaxda kale qaranka shacbi weynaha dumarkayna soo sharifay gaarka waa mahadsantiin. Waxa weeye maanta maalintii madaxweynuhu sanadkii bixin jiray khudbaddii qaranka ee ka waramaysay xaaladda dalka iyo dadka aan si fiican u dhegaysano aad baa u mahadsantihi sidaa u tidaadeen mudane madaxweyne ku soo dhawoow